الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والله وحنك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي farxad weyn bay gelinaysaa magaaladeeda Columbus Ohio oo runtii magaaladii Muqdisho oo labaad ii ahayd muddooyinkii la soo dhaafay rag baa sanooyin sheegay laakiin sanooyin ma sheegayo laakiin magaaladeedii ahayd inay ii soo baxaan caawa oo ii soo dhaweeyaan oo ay macsalaameeyaan runtii farxad weyn bay gelinaysaa qofka ibn aadanku magaaladu gobolka uu ka yimid waa gobolka kaliya hadaan wadanka intiis kale laga dooranin waa meesha uu jeclaan lahaa laga doorto maxay ila gurigaaga hadaan laga dooranin dambaysta uu ku dooranaysa malaha marka waxaan leeyahay caawa Soomaalida idin fiirsanaysa ay ogaada waxaan haystaa codkii Columbus Ohio inna wad salaam waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo qaban qaabay barnaamijkan walaalihii kasoo qayb galay walaalihii maaragtay isku dayay hawshan inay sameeyaan waxaan leeyahay jazaakumullahu khayral jazaa runtii maanta waa maalin muhiim ah arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo Joseph R. Biden iyo Kamala Harris ayaa dalkan maanta noo taliya soo ma wa fa ilaahi alhamd culayskii waa naga fuqay waan rabaa runtii in maaragtay siyaasadda dalkan loo dhiga nuglaado laga qayb galo la ogaado maxay yeelay qofka aan jirtaankaaga ogoleyn wax kale ku ogol yahay malaha qofka aan jirtaankaaga adiga inaad jirto oo qof jira ataa hadduusan ogoleyn wax kale ku siinaa dhan qiimo malaha marka awalan waa in la qaraa qofka horta jirtaankeeni muslimnimo jirtaankeeni soomaalinimo jirtaankeeni afrikaanimo ma qirsan tahay ha kadib hawlaha kala ka wada hadal laakin taasu albaabka day xiran tahay waxa kala dhana waa sheekada marka waxaan jecelahay Joseph Biden iyo Kamala Harris inay qirsan yihiin inaan dad jiranahay waxay aaminsan yihiin inay magaceena ku soo baxeen waxaan rajaynayaa idinka oo dhan inaad dawlad ka qayb gashaan oo aad garab siisaan oo aad Columbus keentaan oo aad maaragtay garab istaagtaan insha Allah waxa la yiri Abdunuur wuxuu isku soo sharaxay caawa magaalada Columbus Ohio waxay soo xasuusisay anigoo jooga jaamacadda Ohio University Athens Ohio oo galab jaamacadda Al-Ahmarina ayaa waxa la yiri war nin Liberian ah oo from Liberia kimid graduate student ah jaamacadda dhameeyay marka jaamacadda banaankeedu xaflad ku qabtay wuxuu rabaa inuu isu sharaxo madaxweynaha dawladda Liberia oo maxay tahay ee kale way ardayda afrikaanka ay kulli hal yimaado oo library banaankiisa hal yimaado hebel hebel yaa u socda Ghana may Liberia marka halkaan iska sharaxayo meeshii baan tagnay marka meeshii ka qudbay sidii isagoo la hadlaayo maartay librarianka la hadlaayo qudbay marka gaala badan oo arday ah timid who's this guy markaas waxaan ku nareeyay he's from Liberia and he wants to become president of Liberia then why is he making an announcement here in Athens why doesn't he go to Liberia waan rabaa Columbus waa meeshii laga soo taabtay laakiin Muqdisho waa meeshan announcement ku sameyn doona haddii Ilaahay yiraahdo oo aan u socdo waxaan doonayaa reer Muqdisho inaysan isdhihin Abdunuur maaragtay Columbus buu maaragtay iska soo sharaxay laakiin sharaxadeedu haddii Ilaahay yiraahdo waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho walaalayaal xaaladda dalkeenu marayo waxay u baahan tahay dareen runtii islaamnimo soomaalinimo ina wax garad in ma aragtay aad wax looga fiirsado walaalahay wanaag badan bay caawada iga sheegeen waxaan leeyahay jazakumullahu khayran waxaan si ku duceysanayaa allahumma ij'alna khayran mimma yadhunnun waghfir lana fi ma la ya'lamun allah no yeel wanaag ay nagu tuhmayaan allah no yeel nagana dambi dhaaf waxay san naga aqoon waana duco oo sunnada islaamka kamida oo runtii qofka ibn aadanku umarna uusan isa siinin wanaag
ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. هسا هات ابن آدم بانه ودلالنا وادعنا وقفنا ونجب سمينا لكن وإله مهد إن ولا له إن هاي كولومبوس أوهايو إن بدليا كن ولا أي وحير أي بل كاركين إن شاء الله نحرجين إن ونجاس إنه نقض مد سجلة والله سبحانه وتعالى بركهيو سومالي جارو وهو الله وقفته إلهي راض محان سو شرح حي مدحويني. Why do I want to become president of Somalia? ولا ليال نقف ابن آدم كو وأنه سبب إنه ليه إن أوس ويدي محاو إنه شهي إلهي من حقوق أكون كان كوك هني وحاجة قبلني سد محيتها هاي حاجة أسرعتها درخش كان أسرعت محيتها ما أنت محاط قبلا كرتها إن رنت محان إسلامي هاي سؤال شاس جد بدن بس ويديا أو سوسو تاعا إني أمد حال كده بدلان مساجد أبسان مالك كده كده أسميان سكول أسميه إن حقوق ده ضد قالمه إن هي هذا أسميه يرى هذا مارته إن مسلمين تمعارض الجو ويكون بسنت ويكون بمان سيسنته أو كير باجرته أو مساجد أجرة أبو بكر الصديق ابن تيمية مسجد ماس مسجد إن الهدى يعني يكون كله بدنون مارته إن إن أن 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 الموضوع الشيء لكن ده كاسورن سؤال بيسويديين ورمحا مسؤولي ده هنيك إسارا أو قبان كرا ده طبعا ده كله دعي ومشي ذي لكن إن وحلاق قبته فعل لي ما ده وده كاسي وحلاق بيري أيام مهمة وحن إسري عبد النور ودنك واحد قصو كرت وقتي آد ياد أوفي عن أو حبرشة ذي فري أهيت دلكوا نبضها جامعة ذو فري أهين أنا جو حن إرهاض أردد وحن أشياء جا وحن أها دتك النصيب أهلي إن الجامعة الصومالية كديكتان مشهرنا لوسيو مشهرنا لوسيو دبعا دولة دي كعنك أهيت أو إن الشيء غبا وأرمها وحبرشة غيب وين كقادتي إن دلال في عن سميسي إن دلك رنتي سردي هربان مارت مل في عن كنتي أو قرتي في الصومالية قرتي إن وحبرشة دي خدكت مارت ميت لو نسميها ومدرن أي وذا كشيء جامعة هي الله وذا قالي أقانتي أي بهذي نلاش أي بهذي رنتي وحي هيت وقتي مهم أه أو مدرسي آد مارت اللغة فائدة طبعا خرج كاس وحب حنجري هويو يعني قدا أما عانى إيبسا أما قف بارت فرشة مقالة كله أما الدكان لي أما قف سومالي ذو تاكس بير هاي العقدة بحنجري أو حنلقو برجري أو نبدأ لقو هالجري أو سكيورتي بحنجري أو الحمد لله رب العالمين دلك لقو لي سجري أو هي هذا لقو سمينجري ديم بان قبع مركة دلك أنا جاي إنكلو إلهم ده ديم بان كقبنا دين تاسي طبعا انكو تقارن سكول لون قفكي قاطا دولده مريكانكا waxay kugu qaadanaysa 20 sano inaad loonka bixiso si lagu daba taagan yahay anagu si dawladda Soomaaliya nimada daba taagna laakiin waa inuu nagu jiraa anaga dareen dhahaaya war dalkii wana wax dib ugu celinaa waa inaan u shaqeynaa waa inaan u sameynaa fursado jiilka soo kacaaya aan u sameynaa fursadii anaga aan helnay oo kale waa in dalkii uu yeeshaa in aqoon iyo hay'ado iyo institutions umadaas ay ka faa'ido marka waxaan u istaagay oo nasiir umriga inta ka dhiman Abdinuur Arma dalka uu ku baahan yahay waa wax u qabtaa walaalayaal ina waxaan u istaagay inaan umadeeda ka rogo heeriyada saaran oo culad nabad la'aan heeriyada saaran waxbarasho la'aan runti marka fiiriso wax barashada Soomaaliya maanta ilaa intii dawladdu ay burburtay Soomaaliya dawladda Afrika ugu liidana dawladdi 1900 iyo imaaratay 69kii ilaa iyo 70kii markii af Soomaaliga la qoray literacy rate-ka Soomaaliya dadka wax qora ee wax akhriya intaan la qorin af Soomaaliga 100kii shan ay ahaayeen oo maxay akhrin jireen af talyaani wax ku akhrin jireen af imaaratay iyo af carabi wax ku akhrin jireen laakin markii af Soomaaliga la qoray oo joornaalka xidigta October af Soomaali ku soo baxay ayaa shacabiga 100kiiba 65 hal mar ay bilaabeen inay wax akhriyaan waa waxa loo yaqaan literacy waa wadamada adduunka horumaray waxyaabaha ay ku faanaan oo leeyeen shacabigeen waxbu qoraa waxbu akhriyaa maanta nasiib darro waqtigii 65 la gaaray maanta waxaan mareynaa 25 iyo maaratay 72 iyo 30 magaari karaan ummada Soomaaliyeed inta wax qorta oo wax akhriso dalka gudhiisa ku jirta waa nasiib darro
waana sida walaalaheena ay sheegeen waa wax annaga na sugaayana wax ka bedelno. Walaalayaal, dalkeenna wuxuu ku yaalaa geeska Afrika. Sida aad la socotaan, geeska Afrika waxaa soo weeraray dowlado badan oo u arkay hadda laba kacleen inay ku sameeyaan weerarka ay ku soo qaadeen Afrika 1884 shirkii Berlin Conference, oo dowladaha qarbiga ay ku qaybsadeen dowladaha Afrikaanka oo yiraahdeen kuwaan naga iskale. Oo hadda waxaa la marayaa not only dowladihii waaweynaa inay maaragtay rabaan inay Afrika qaybsadaan, dowladihii dariska ayaa rabaa inay maaragtay waxaaga qaataan. Oo maxaa duulaan lagu yahay dhulkaaga? Oo maxaa duulaan lagu yahay baddaada? Oo maxaa duulaan lagu yahay khayraadkaaga? Oo maxaa duulaan lagu yahay jiritaankaaga? Oo intaan annaga isfirfiirineyno oon geesa isu saarsaaraneyno ayaa waxaa soo degay geeska Afrika dowlad walba oo rabta geeska Afrika inay la wareegto. Jabuuti inta maaragtay fariisimo ciidamo ay maaragtay laga sameystay waa yani caqligaaga diidaya. Oo maxaa loo dan leeyahay? Waxaa la doonayaa dowlado badan oo isgaashaan buuraystay inay gacanta ku dhigaan geeska Afrika oo ay kontroolaan. Oo kontroolkaas wuxuu keenaa in la yiraahdo siyaasiyiinta Soomaaliya annaga ku taageereyna, annaga kula shaqeyneyna, ee adigu kooxdeenna ka mid noqo. Waa la socotaan dagaalka khaliijiga oo ka socday oo ka dhexeeyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo dowladaha ka socday. Waa la socotaan, waa la socotaan in ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo dowladda Mareykanka, ilaa iyo dowladaha kale ay Soomaaliya maaragtay ay murad ka leeyihiin. Maxaa dhacaya marka? In siyaasiyiintu qof walba uu leeyahay aniga qoladaasaan ku xiranahay, anigu Kenyaati ay wataa, aniga Ethiopian baa ay wataa, aniga Mareykan baa ay wataa, anigu Qatar baa ay wadataa, aniga qoladaas ay wadataa. Waxaan rabaa caawa in idin sheego walaalayaal, cid aan Alla subxaanahu wa tacaala ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo nabadata inaysan jirin. Oo xornimadu waxay keenaysaa inaad fakarto oon maslaxadaada ka tashato. Dadku inuu xiriir yeesho, wax isa siiyo, wax qaybsado ceeb ma laha. Laakiin Soomaaliya iib ma aha, hoggaankeedu iib ma aha, baddeedu iib ma aha, berigeedu iib ma aha, khayraadkeeda iib ma aha. Waxaan doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba intaa ku sheegno, oo ciddii istiraahdaa wax iibso ay ku hungoobayso. Soomaalidu way feejigan tahay, way aragtaa waxa ka dhacaya dalkeeda, mana ogolaanaysa dalkeeda inuu iib noqdo. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay gaareen waqtigii ay baraarugi lahaayeen oo aysan lacagtu shaqeyn. Runtiina markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliya, in wanaaga la sheego way fiican tahay, yacni iyadoo musuqmaasuqu dalka uu ka jiro, haddana markay timaado hoggaanka ayaa loo doortaa. Mar walba waxaa loo heliyaa dalka loo heliyaa. Waxaa laga yaabaa wareegga hore in maaragtay qabiilka uu shaqeeyo ama dhaqaalaha uu shaqeeyo, laakiin markay wareegga labaad ama saddexaad ay timaado, dadku waxay u heliyaan isbeddel, waxay u heliyaan dalka. waxaan rajaynaynaa hadda haddii Ilaahay yiraahdo inay dalka u helin doonaan hadduu Alla raali ka noqdo insha Allah. Walaalayaal, dalkeenna hoggaamo badanaa soo maray, qof walba waxbuu taraay gareeyey, qof walbana intuu sameeyey kheyr Allah ka siiyo wanaag buu sameeyey. Dalku wuxuu ahaa qoto dhiib ku socday. Kooxda hadda joogtana wanaag badan bay sameeyeen, laakiin wax badan oo ka sugeynin oo aysan qabanin baa jira. Ma dhaheenno caqligana nama siinayo inaan nidhaahdo maalintii annaga nimaada ayaa dalkaas uu xoroobay ayuu horumar gaaray. Ma absurd xaaraan, caasha lillah. Wadankaasu furan xukuumaddii ayna maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey, qof walbaba qofkii kale ayuu wanaag maaragtay ku biirinaya. Waxaana jecelnahay batoonkaasi markana loo dhiibo inaan annagana sii socodsiino wax ku biirin hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaanse ku biirinaynaa oo muhiim ah? Yacni wax badan baa caawa la weydiiyey oo la yiri waxaasi waxaas hal la sameeyo, laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah
in dastuurka qaranka oo ah wadiiqada aan ku soconno iyo waxa dalka haga in la dhammaystiro laguna shaqeeyo. Dastuurku waa heshiis annaga naga dhexeeyo haddaan Soomaali nahay. Dastuurka la-aantiisu dowlad ma jirayso. Haddii laygu dhaariyo dastuurka, waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka raaci doono, inaan dastuurka ku shaqeyn doono, in dastuurku uu waafaqsanaado diinta Islaamka, uusan marna ka hor imaanin. In dastuurka la dhammaystiro. Federalismka Soomaalidu walwal bay ka qabtaa. Haddartaan waa sharciga dalka. In America waxaan dhahnaa erayga la yiraahdo it's the law of the land. Yacni sharciga mar hadduu sharci noqdo qofku waa inuu aqbalaa. Maxay ahaan jirtay qaabku ku yimid ma noo fiican yahay, waa wax u baahan in laga wada hadlo. Laakiin sharci ma yahay haa, ma hoggaansamaysaa haa, ilaa iyo laga bedelo oo ummadda Soomaaliyeed ay tiraahdo nooma shaqaynaayo. Waxaan ballanqaadaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed si fursad ay dib u fiiriyaan federalismka. Number one, la soo xor meelaha uu ka hadlaysayaan Soomaalidu waxay yidhaahdaan federalismka Soomaaliya waa qabyaal, ma la sixi karaa. Oo waxaa u baahan in la isxasuusiyo maxaa keenay Soomaaliya oo central authority ay ka jiri jirtay in loo bedelo federalism. Maxaa keenay? Waxaa keenay cabsi laga qabo in central authority uusan noqonin mid beelaha ku duula, gobollada ku duula, xaafadaha ku duula. Cabsi annaga aan kala qabno ayaa keenay inaan federaal ratano. Walaalayaal, waxaa isweydiin u baahan. Soomaaliya waxaan caawa naray ajnabi baa ilaaliyaa, in dowladu ajnabi yahay. Maxaa loo sameyn layahay ciidamada qaranka? Maxaa loo sameyn layahay? Masweydiiseen maxaa loo sameyn layahay ciidamada qaran? Waxaanan heshiis naga dhexeeya uusan jirin oo aan raali la isaga ahayn ciidamada qaranka ee Cabdulwaxid aad madaxweynaha ka tahay yaa garanti isbarid inaadan aan igu la dagaalamayn. Waa halkii maqlaysaa fiir oon annaga gudaheena aan kala qabno iyo cabsi aan kala qabno ayay ciidamadii qaranka Soomaaliya ay u dhismi laadahay oo geeska Afrika ka ahan jirtay ciidamada ugu horeeya Afrika oo baaratay laga cabsado. Oo maanta maxay u dhismi laadahay? Armad aniga ay isticmaasha. Waxaan ballanqaadaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala yiraahdo inaan dhisi doono ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay oo ay jiraan heshiis gobollada dhan ay ka soo qayb galaan, Soomaalidu dhan ay ka soo qayb gasho, oo aan dowladnimo ay ku wada dhisanno, oo dowladdaasi ay tahay mid raalli laga wada yahay. Dowlad goboleedyada waa sharciyan waa sharciyeysan yihiin, waa wax jira. Waxay u baahan yihiin qaab loo dhammaystiro hawshooda, loola shaqeeyo, loo ixtiraamo. Dowlad goboleedyadu haddii xuduudooda iyo shuruucdooda la ilaaliyo iyagana la yiraahdo shuruucdaas ha soo gudbin, wax ceeb ay leeyihiin malah. Waxaan u baahanahay kaliya inaan ku heshiino war sidee u wada shaqeyn karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii aysan jirin awood dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan ama dhaqaale ay ku shaqeeyaan, waa inaan ka fikirnaa dowlad goboleedyadu qasab inay jirto. Haddii ay jirto waxay dhaqaale ka helaysaa. Marka waxaan u baahanahay inaan iswareysano oo Soomaalidu bal ay dib isugu laabato oo aanan maratay inaan lagu soconin indhihii oo daboolan oo lagu heshiiyo. Federalismku waa sharci dalka. Haddii loo baahdo afti baa la gelinayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waa federalism miyaan rabnaa, mise waxaan central authority oo maratay dowlad waxaan u noqonaa? Shacabka Soomaaliyeed ayaa marka ugu dambeysa afta ka bixinaya. Laakiin inta ka horeysa waanaad isticmaashaad ku shaqaysaa. Maxaan wax ka qabanaynaa walaalayaal? Waxaan wax ka qabanaynaa nidaamkan 4.5 ka oo Soomaaliya diloday oo dib noo dhigay oo diiday aqoon oo diiday xirfad oo diiday qofkii wanaagsan inaan dalka ka bedelno. No more 4.5. macnaheedu ma aha hal qola qaadanaysa shaqadii, hal qola qaadanaysa dowladnimadii, hal qola qaadanaysa mana, macnaheedu ma aha. Waddankan 4.5 waa ka jira diversity wax la ka jira oo sida walaashay ay sheegtay quota jiro haweenka ay ku leeyihiin dowladda,
Mareykanka maanta wuxuu doortay gabadhii ugu horeysay oo vice president ah, yani something to be proud of. Walow looga horeeyo wadan badan ay uga horeeyaan, haddana maanta way soo gaareen. Waxaan u baahanahay marka daibad in la yiraahdo warbeel walbaba aqoonyahan way leedahay, oo way leedahay maarata wax garad, oo way leedahay culamaa uddiin, oo way leedahay dad wax yaqaana. Aan soo gelino dowladda, aan ka soo qayb gelino. Laakiin quota dhahaya ee 4.5 adigana hal baad leedahay, adigana nus baad leedahay, wax nus la yiraahdo Soomaali ma jiraa, dadku isleegihiin. Barnaamijka aan u rabno Soomaaliya haduu Allah subxaanahu wa ta'aala fursad noo siiyo waxay tahay inaan dib u soo celinno shaqo howl, dadku inay howl qabtaan. Oo howl maxaa u baahan? In subaxdii la tooso oo la shaqeeyo. Qofka Soomaali in shaqo loo abuuraa waa in macalinka macalin uu noqdaa, ardayga arday uu noqdaa, askariga askari noqdaa, nursiga nurse ay noqotaa, shaqaalihii dowladda shaqaalaha dowladda ay noqdaan, ganacsiga uu waa in dalku uu dib u soo laabtaa loo shaqeeyaa. Shaqaduna ay noqoto mid waajib ah qof walba oo mehnad u kaco subaxdii. Oo maxay keenaysaa? Dadku markay howl galaan dalku inuu ku mashquulo howsha dalku ku mashquulo. Dowladuna ay qayb ka tahay inay shaqo abuur samayso, shaqo abuur baaxad leh oo youthka, haweenka, waxgaradka kulli ay ka qayb qaataan. Marka shaqo la abuuro ayay dowladnimadu shaqaysaa. Laakiin inta aan wada fiirinayno prime ministerka iyo wasiirka iyo madaxweynaha aan fiirinayno kulligeen aan shaqo doonnahay, waxagaagaay ma dalku waa inuu yeeshaa shaqooyin, shaqo abuur, gobollada waa inay yeeshaan shaqo abuur. Markii shaqo la abuuro oo dadku ay shaqo galaan ayay dowladdu hawsheeda qaban kartaa. Inta ka horeysa dadku waxay mashquul yihiin, prime minister saaka xaq u qacay, madaxweyne maanta muxuu sameeyey, hebel maanta muxuu sameeyey, yaa mashquul lagu yahay, maxaa yeelay shaqo lama hayo. Marka insha allah waxaan sameynaynaa howl. Howl waxaa noogu xiga higsi, yacni haddii aad meel u socoto waa inaad leedahay waxaad hiigsataa aad u socotaa, oo dariiq loo maray leedahay. Maxaad hiigsanaysaa? In nabadda la suga, dalka inuu yeesho ciidamo nabadda suga, dalka in AMISOM laga saaro, dalka in maaragtay horumar la gaaro, in beeraha iyo zaraacada la soo celiyo, in kalluumaysiga la soo celiyo, in wasaaradihii ugu khayraadka badan Soomaaliya, anigu hadda dalka wasiir baan ka soo noqday. Laakiin wasaaradii ugu qiimo badnaa dowladihii hore waxay ahaan jireen wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, soo ma wasaaradda khayraadka leh. Maanta haddaad tiraahdo beel hebel waxaa lagu siiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay leedahay annaga dowladdu waa kala noqonay kalsoonidii. War wasiir hebel waxaa la siiyey wasaaradda beeraha, annaga dowladdu kalsoonidii waa kala noqonay. Oo maxaa rabtaan? Wasaaradda difaaca, wasaaradda maaliyadda. Waddanku wuxuu ka dhisan yahay, uu ka dhisnaan lahaa oo maanta ka dunsan yahay waa wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda kalluumaysiga. Waa shanta wasaaradood ugu muhiimsan oo dowlad walba la rabay inay number one ka dhigto oo dhaqaalaha dalka abuuri lahaa. Marka waxaan u baahanahay higsi inaan yeelano, oo aan higsano in dowladnimadu shaqeyso, oo aan yeelano in maaragtay meel la gaaro. Waxaan kaloo baahanahay haybad, haybad aan isku ixtiraamno, shaqsiga Soomaaliya lagu ixtiraamo, qofka dowladda u shaqeeya lagu ixtiraamo, askariga lagu ixtiraamo, hooyada suuq wax ku ibinaysa lagu ixtiraamo, haybaddii dadnimo, Soomaalinimo, ehelnimo inay soo laabato, iyo adduunka inaan ku yeelano ixtiraam. Oo qofka Soomaaliga ama Columbus ha joogo ama Nairobi ha joogo ama wadan kale ha joogo, la yiraahdo maasha allah rajul muxtaram. Maanta beryahan waxaan aragnaa idaacadaha in la leeyahay Soomaaliya 150 sano ka hor waxay u diri jirtay sadaqo u diri jirtay Imaaraadka, yani videoyaal baad arkaysaa oo laleeyahay oo maasha allah, yani 150 sano ka hor majaacada waxay ka jirtay wadamada carabta, mucaawinadana waxaa bixin jiray Soomaaliya bixin jirtay. Alxamdulillah, tilka alayaamu nudaawilaha bayna naas. Oo maxaa hadda dhacay? Waxaa hadda dhacay waa annagiyo isdhiganay, annagiyo higsi yeelan wayni, annagiyo la tartami wayni dowladaha dariskeena, annagiyo cadaawad isku noqonay. Oo maxaa bays u ah cadaawaddaas iyo dhibkaas yimid?
waa tuu sheekha sheegay cadaalad darro, dal markuu cadaalad ku dhisan yahay oo qofku oo qofku kale cadaaladiisii xaqiisa siiyo ayuu dalkaas wax noqdaa. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah walow calaa anfusikum. Yacnii diinta islaamku waxay ku dhisan tahay sideedaba justice. Hadduusan justice jirin dowladnimo ma jirto. Oo justiceku muxuu ka imaanayaa? Dabcan in qofka amaanadiisa xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofku in maalkiisa cirdigiisa shakhsiyadiisa muwaadinnimadiisa la qiro oo la yidhahdo war qofkaas xuquuqdaasuu leeyahay yaanan loo dhowaanin, walaa dowlad baanan u tegi karin, walaa qofkanaan u tegi karin, walaa qabyaaladaan loogu tegi karin. Waxaas waa sacred. Yacni qofka matalan muwaadinka waddankan Maraykanka ah in maxkamad warqad soo siiso ciidamada boliiska moogiya si kale guriga laguma soo geli karo, oo macnaheedu muxuu yahay? Markaan amaanadaas sugno ayaa dalku uu shaqaynaya. Marka waa inaan justice system keena. Maanta nasiib darro waxaa dhacaysa qofkii Soomaaliga oo qofka kaloo Soomaaliga dhacaayo oo xaqiisa ka heli waayo, meeshuu maxkamaddii qaranka tegi lahaa wuxuu aadaa kooxihii kaloo maaragtay meelaha deganaa, oo kooxahaas maxay keeneen inay yidhahdaan war yaanika alaabtiisii haddii kale waa yaa weylag raalli hada walaalabtiisi waatan. Yacnii cabsi bay dadku wax ku leeyihiin. Laakiin dowladdu hadday la imaan lahayd nidaam iyo dowladdan iyo dowladdii ka horreysay kuwii ka horreeyayba dowladnimada Soomaaliya haddii lala imaan lahaa nidaam sharciyeed oo maaragtay maxkamada ay jiraan oo maxkamaduhu ay noqdaan dad cadaaladii fidiya, dad aan dadka u kala maaragtay eexanin oo alla ka cabsada, dalkaas waa hagaagi lahaa. Marka waxaa asal u ah in cadaalada la sugo, qof walbana cadaalada deeqda. Haybaddu waxay soo laabanaysaa markay dalku cadaalad noqdo, waxay soo laabanaysaa dowladnimadeena markay hagaagto, waxay soo laabanaysaa markay Soomaalinimo ay bilaabato oo ixtiraam iyo jecel uu naga dhexeeyo, ayaa dalku haybaddiisa soo laabataa. Haybadda maxaa kala soo celiya? In Soomaaliya ay midoodo, ay hal noqoto, in walaalaheenna Somaliland aan cafis u geyno, inaan raadinno, inaan la kulanno, inaan maaragtay heshiis la galno, in dalka Soomaaliya uu midoobo oo hal dal noqdo. Waxaan shaki ku jira walaalayaal, geeska Afrika Soomaaliyana kuma badbaadiso keligeed, Somalilandna kuma badbaadiso keligeed. Waa inay wada jiraan oo ay dowlad xoogan ay samaystaan haddii ay rabaan in geeska Afrika ay ku wada noolaadaan. Waa in dowladda haddii Alla yiraahdo ay iska saartaa mas-uuliyad xoog leh in arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ka dhexeeyo xiwaar, wadatashi, walaalaysi raalli ahow ay ku dhammaato oo dowladnimadeena sidaa ku helno hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan hawl qabanno, markaan higs yeelanno, markaan haybaddii la nimaado, Alla subxaana wa tacaala uu na barakeeyo. Walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War markaan muranka yarayno, buuqa yarayno, dacwada yarayno, oon raalli iska noqonno, barakadii baa soo laabanaysa. Markay barakada soo laabato, haybad baa yeelanaysaa oo lagugu ixtiraamo. Marka waxaan rajaynayaa inaan intaa markaan gaarno uu dalku horumar gaari doono. Walaalayaal, dalku waxyaaba badan baa ka maqan, dowladnimaa ka maqan, walaaltinimaa ka maqan, Soomaalinimaa ka maqan. Waa dadaalayna inta tabarteenna, hata ahaatee dalkaasu hal qof ma u talin karo, hal qofna taladiisa ma bedeli karo. Awalan Alla subxaanahu wa tacaala ayay ka imaanaysaa iraadada ah in dalkaasi uu isbedelo. Thaaniyan, dad wanaag raba ayaa loo igmadaa la yidhahdaa war kuwaana ku fiican maaragtay in hawshaan inay qaban karaan. Waxaan idin ballan qaadaya walaalayaal, inaanan ka tirsanayn koox. Soomaaliya waxa dib u dhiga waxay tahay koox ama laba qof ama in ka badan oo iyaga isa siiyey in dalka hoggaankiisa ay gaar u yeeshaan. Waxaan ballan qaadaya inaanan koox ka tirsanayn oo kooxdeedu ay tahay oo keliya aqoonyahan raba in dalkaas wax u qabto, aqoonyahan rabta in dalkaas wax u qabato, waxgarad raba dalkaas inuu wanaag ku toosiyo. Qof wanaag wada unbaan la heshiinaynaa, laakiin koox gaar ah oo isku xiran oo dhahaysa war annagaa baahashaan soo ridanay, cid kaloon annaga ahayn ma imaanaysa xeeradan,
waxaan rajaynayaa inay dhammaato, waxaana ka rajaynayaa kuwa kaloo imaan doonana inaysan kooxays uga imaanin. Sida aan u diidnay koox dibadeed inayna wadato, ayaan waxaan u diideynaa koox gudaha dalka inayna wadato, ama ha isugu yimaadaano gobol, ama ha isugu yimaadaano arrima maaragtay jabhadeyn ah ama nooc kale ah. Absolutely, kooxaysi inay soo gasho dowladda Soomaaliya waa ka mamnuuc. Waxaa muhiim ah Soomaaliya inay gaarto hal qod, hal cod iyo hal shaksi, si aad reer Columbus ay aad uga qayb gashaan doorashada dalkiina, haduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ballan qaaday haduu Ilaahay yiraahdo dalkaas, haddii awooddiisa la gacantiisa saaro, inaan ka shaqeeyo inay Soomaaliya ka dhacdo cod iyo hal shaksi inta aan xukunka sahayo. Oon ballan qaaday aan ku dagaalamayo oo adduunka, India, Italy, wadamada oo dhan dadkooda dibadaha ku nool waa foodaan, safaaradooday tagaan ama codkay diraan. Oo maxaa u diida Soomaalida inay ka foodaan maaragtay arrimahooda? Dad baa hortaagan oo raba inay iyaga isku soo kooban dowladnimada, oo u diidan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb galaan. Waa ku dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynaa in la helo hal cod iyo hal shaksi, hadduu Alla subxaana wa tacaala yiraahdo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dalkeennii waxaa loo diiday aqoonyahanku inay dowladda hoggaankeeda qabtaan, inay dowladda ku biiraan, inay safaaradii joogaan, inay xafiisyadii joogaan. Aqoonyahankii waxaad moodaa in laga kala cararaayo. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aqoonyahanku uu noqdo qofka ugu qiimo badan Soomaaliya. Waana la aqoon badan yahay, waa ku ixtiraamayna qof walbaba aqoontiisa, laakiin aqoon baa shaqaynaysa oo dalkaas lagu horumari karaa. Walaalayaal reer Columbus, waxaan leeyahay wanaaga aad waddankan ku haysataan u rabaa walaalihiina Soomaaliya jooga, naxariis haysataan, nabadda ku dadaala, cadaalad baa haysataan, cadaalada ku dadaala, tarafunka aad diraysaan. Anagu berigii hore waxaan dhihi jirnay Soomaaliga diaspora jooga waxaa xukuma Soomaaliga Soomaali jooga oo suu ku xukumaa, war lacag soo dhiib baa la leeyahay. Oo maxaa lagu samaynayaa? Reerkaasaa lagula dirirayaa lacag soo dhiib. Maxaa la samaynayaa? Reerkii baa lasoo weeraray, xaafadii baa la keenay, sidaana la yeelay. Laakiin qofka dibadda jooga ma dhahayo war lacagteeda iskuul ha lagu dhiso, war lacagteeda dariiq ha lagu dhiso, war lacagteeda masaajid ha lagu dhiso, war lacagteeda aan dad lagu dilin, war lacagteeda raalli kama yihiin waxa lagu sameeyo. Qofku hadduu intaa dhihi lahaa dadkaas way dhegaysan lahaayeen. Adduunka qofka lacagta iska leh ayaa talaa iska leh, runtii markaas u sheegno. Reer Columbusay, Soomaalida diasporahay, walaalaheena Soomaaliya, waxaad u sheegtaan haddii aad dhaqaale ku kordhinaysaan inay dhaqaalahaasi iskuullo iyo xaafadihii lagu hagaajiyo. Caruurta Soomaaliyeed waxbarasho la'aan, nolol la'aan ayaa haysa. Annaga inana sugayn hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntiinnii, marxabeyntiinnii. Columbus, truly waxaad tihiin maaragtay dad aad igu dheer. Runtii magaalada waxaan soo degay iyadoo 4 qof ay degan yihiin oo fara ku tirisa. Ilaahay wuxuu qadaray maaragtay intaan iyo in ka badan inay yimaadaan. Runtii waa nimco maaragtay binallaahya. Anagu waxaan dhihi Soomaaliya dhib baa ka dhacay, waa laga soo qaxayo, laakiin waxaad keenteen masaajidaad keenteen, waxaad keenteen xijaab baad keenteen, waxaad keenteen Soomaalinima keenteen, waxaad keenteen Global Mall maaragtay Banaadir Mall baa keenteen, waxaad keenteen ku cusub Columbus aa keenteen. Shacabka Columbus degan ixtiraam buu ahaayaa Soomaalida, wahaada min fardi rabbi. Ixtiraamkaasna wuxuu ka yimid Soomaalida u istaagtay dadnimadeeda. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo senatarka Columbus inuu Soomaali noqon doono, meyarka soo socda inuu Soomaali noqon doono, inaad maaragtay isgarabsataan Soomaalinima, isku taageertaan magaaladan aad ka muuqataan, soota aad ka bagaataan oo Soomaalinima loo wado. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.